waxaanta magaalada Garoow laga daafuray urur ay ku mideysan yihiin gabdhaha dhaqaatiirta ee xanaanada xoolaha Puntland. Kulanka daafurka waxaa ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland xubna ka socday wasaaradda haweenka iyo dhaqaatiir. Gabdhaha dhaqaatiirta ee ku mideysan ururkan ayaa ugu horeyn faahfaahiyay ujeedka ay u sameeyeen ururka. Ururkan waxaa la aasaasay horaantii 20-kii horaantii 2020-ka. Ururkan waxaa uu socday oo hawshiisu aasaasay hablaha dhaqaatiirta Puntland. Sidoo kale waxaa ururka loo aasaasay ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ah markii aan aragnay haweenka xoolo dhaqatada oo u badan kuwa ugu hawsha badan ee shaqadan hawsha ku haya, sidoo kalena ay yihiin laf dhabarta xoolaheena. Ujeedooyinka kale aan ururka u aasaasnay iyagana waxaa ka mid ah sidaan xoolaheena wax badan uga bedeli lahayn, maadaama ay hablaha ay u badan yihiin kuwa baadiyaha jooga, kuwa maxaan ku raahdaa ay qabanaya xoolaha qalaya, sidoo kale kuwa maxaan ku raahdaa caanaha all value chain codan waxaa ka midaysan dumar. Marka si aan maxaan ku raahdaa maadaama laf dhabar ay xoolaha dumarku u yihiin, baahi badan iyo gaab meesha ka muuqdana aan aragnay waa waxay u taagan yihiin ururkan oo aanu istaagnay. Marka koowaad, sidoo kale sidaa darteed xoolaheennu waxa ay yihiin lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin maxaan kura ummadda Soomaaliyeed oo qoysaska sababtoo ku ah markaan u eegno GDP-ga waddanka 60% ayay yihiin maxaan kuraaday dhaqaalu ka yahay anagoo inahaasoo badan u fiirineyna. Sidoo kale intii aanu jirnay waxyaabahan qabanay shaqooyin badan kuwaasoo maxaan kuraaday aanay jirin cid macnihii nagu garab istaagtay ama kaalmo aan ka helnay ee si wada tashiya halku dhigeenii Puntland haysku tashato annagoo hirgelinay. Waxaan qabanay intaan shaqooyinka badan gacanta aanu ku haynay inaanan waxba kale aan cid kale naga soo gelin, waana sii wadin doonaa shaqadayada meel kasta inala gasho. Luul Jaamac Warsame iyo Saare Kooshin ayaa gabdhaha ku dhiirigeliyay shaqada ay hayaan iyagoo tilmaamay inay garab istaagayaan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, maalin iiga farxad badan ma jirto. Gabdhaha Bovo oo ah gabdho yaryar oo isxilqaamay, runtii aad baan u qoslay. Digaaggii la yirid sida ariga loo raacay, waana wax aan rabno inay gabdhahaas yaryar oo isxilqaamay ay bedeli doonaan runtii. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyeynayaa, waana idin soo dhaweynayaa wasaaradda xanaanada xoolahana. Runtii dhaqaatiirta human bay soo saartaa, wax ka fiicano humanka la soo saarana ma jiro. Iyagana waxaan leeyahay aad baan wasaaradda ugu hambalyeynayaa. Intaas oo gabdhood oo reer Puntland ah waa meeshii ay ku hirtaan oo ay u ah xafiiska sabootka ugu badan oo gacanta ah iyagaa siiyey. In aad hoosti la faguro, waxaana soo dhaweynayaa ururkan inaan wada shaqayno oo aan sameyno maxaan ku yidhaahdaa cilmi baaris research inaan sameyno. Waxaan noqonina kuwa inta la daahfuro aan waxba qaban ama lacag suga ka suga hayad wax badan baad qaban kartaan. Runtii waana muujisteen maanta, halkan waa ku muujisteen inaa idinka xataa wax funding inaa helin, inaad bulshada qaab ah bottom up approach aad sameyseen. Yacni waxaa u tagteen dadkii arrinta tan ay qusaysay ayaad u tagteen. Marka halkaasi baahi ayaa daboosheen oo gabdhihii ka shaqeynayay value chain-ka maxaan ku dhahaa yacni hilibka ayaad u tagteen oo aad maaragtay yacni meeshii runtii looga baahnaa ayaad tagteen. Marka waxaan soo dhaweynayaa inaan wada shaqeyno, inaad wax ka barataan ururada hore u jiray Puntland, inaad wada shaqeysaan oo arrinta ugu horeysa for example ay tahay in la sameeyo cilmi baaris joogto ah. ugu dambeyntii waxaa munaasabadu soo xiray wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Saciid Cismaan Aadan. Gabdhaha ururkan markii ay aasaasayeen, runtii dadka waxay la ahayd wasaaradda xanaanada xoolaha waxay la ahayd dream rio ayay la ahayd inay gaarayaan runtii meesha maanta ay marayaan. Manaa 1 year gudaheed halka ay marayaan runtii waa wax lagu farxi karo. Haddii experience-kooda iyo waayo aragnimadooda ay soo kordhisana, waxaa khasab ah in aynu mahadin doono haddii ilaahay
waxaan aad ugu mahadcelinayaa ururka haweenka ee muxuu ahaa gabdhihii halka fadhiyaan muxuu ahaayey aqoontu sidaan horey u sheegay waa waayaaragnimo la ururiyey matal ka soo qaad bulshada aan maamulo oo matal xanaanada xoolaha matal xooluhu waxa weeye dadkeena inta badan 60% ama ka badan waxay ku nool yihiin baadiye waxay dhaqdaan xoolaha xoolaha aynu inagu ku noolahay kuwii hayay aad iyo aad waayaaragnimadii ay muxuu ahay xoolahan ku maamulayeen ama ku dhaqayeen way leeyihiin laakiin maxaa ka maqan cilmigii casriga ahaa in la fahamsiiyo waayaaragnimadii casriga ahayd in la fahamsiiyo weliba sida gabdhuhu sheegeen runtii gurigii iyo xoolihii iyo wax soo saarkii iyo muxuu ahaaye productionkii xoolaha intaba waxaa gacanta ku haya oo maamulo gabdho ururkan ayaa la aasaasay sannadii 2020-kii gabdhaha ku midaysan ayaa sheegay in furitaankiisa ay sababtay in dib loo dhigo saameyntii COVID-19 xasan baashe warbaahinta deljir garowe bishaaro macmiil adeega akoonto akoon ee bangiga salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay baahwadaagta yihiin bangiga salaam sida salaam somali bank dar es salaam bank iyo salaam african bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga salaam si bilaash ah haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horeyn ka dooro sahalkaaga golis lambar 8 oo ah salaam bank ليستي لعاق وريجنتي وحانا كوفو دي بنكك السلام